بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن مركو را آدي آدي كوهن بليني عيدا كدول دمسك شاقادا عروسة خطر تاري مالو البدا قالك شو قدم كرادا يالله ما يسان قارن كوهن سواد كوهن بليني قارن كروا ينوغي وحيد كدب انه والا قاري دونا وحن سيقارا وحن بليني يالله وقوم حدنا غيا وما دور منو دو عينسا تريهين وآه دن هلابور له هاوشان isagu bilaabay iyada oo aan jirro dabdab isma jirin ayuu hadda ka bilaabay inuu ka hadlo dad baa loo baahan yahay war wax dabkii uu sharxay mala sanad booday inuu sharxo ilaahdo hawshaas ay u baahanahay markii dambana wuxuu ka bilaabay cidla maantana wuxuu gaaray inuu gobolada oo dhan iyo magaalooyinka waaweyn ee Baamishirka gaaro runtii hawshaas waa hal abuurnimada qofka kama soo hadho horumarka iyo waxqabadku qofka hoggaamiya hal abuurkiisa qoladan ciyaartay kubadu waxay raadan hal abuurka anaga u badina Tibo Axmed iyo Moojinaya ciyaartay baa ha qaranka u ciyaara gobolada u ciyaaro qaranka u dhabo ciyaara marka adiga kubadu ciyaara waa inuu degdeg u fikiraa degdeg qofka ordayay laba iskuulood talaga soo laagay waa inuu garta halkay maraysana waa inuu garta waa inaanu daarin muruq haduu goolkii baa dhalanaya waa la xajiyaa soo dhaawac marka hawlo badan oo mar qorado qabtaa uu sameeyaa ciyaartay marka waxaan filayaa idinku leena ciyaarto milanti oo dad samari doontaan oo mustaqbalka dalka oo dadka tarin oo mar doontaan rayid warba ta kale nidaamka uu sameystay iyo isgaarsiinta iyo operation room ka soo sameystana waxa ka muuqata aqoon waa bilow hawshan dib dibsku iyo qaran ka dhiseenaaba waxa noqoteen dafcadii ugu horeysay ee lagu aasaasay dib dibsku dhamaantii waqti fagaa boodina waa dhawaa ka sheekayn doontaan markii la aasaasay iyo dad baro taadana imkaan ka jooga Allah uu naxariisto Allah uu naxariisto Allah aanu doono ma wax weyn ha moodina Thomas Rashid Thomas ka badal dhalinyarasi Allah wata sana dhalinyarasi hawsh markaad ka soo baxsanaysa Ahmed Allah wata sana dumas shaqay karaa rag dhex laabati hawsh qabala rag doon marka waxaan ka rajaynayaa ila hal abuurimada qaadataan in wadannimada xajisaan ila dhistaan dabdabis dalka oo dhan aan fiic kara aqoontii ma kordhisaan dhibaatooyinka badan ee la dariska iyo duruufaha adiga ku jirtaa deeda waxay dhiseena haddana wax ka dhiseena innaga isku kalsoon markaa dhibaatooyinka badan ee ka yimaada waa sabreyna intii la qaban karana u maleyn maayo ciidan ama department shacabiga maanta uga duca badan yahay iyo dawladba oo laga jecel yahay jir waxay ka maqare waa waxaan gaar weeyay dadaal la waa la idin korinayay aan waxa doonayaa inaan mar labaad ka celiyo inaad ballaarisaan hawsha qabataan dadka wacyi gelisaan dhalinyaro wax bartaan idinku isku duubnaataan hormood noqotaan waayo waa ciidamada kala dhumay soo dhisnaayo waa la yaqaanaa ilaa ingiriiskii booliska waa la yaqaanaa militariga waa la yaqaanaa qolada asluubta waa la yaqaanaa laakiin dabdabis duuban oo gaadiida oo shaqaynaya bulshadeena waa ku inta dibadda tagto ma yaqaan marka dadkii ma yaqaan ninkii xataa marka shaqaynaysa waa la dagaalamaya dariiq qalaad ka xiraya xataa dhaawaciin marka jooga dadkii ma soo xukuma qabanaya waxay waanta in wacyi badan la siiyo waa hawlyada rayay taala aad iyo aad baan isku mahadnaqayaa waxaan mahadnaqayaa dibarmanada la shaqeeyay dibadda oo koob ka yahay bulshada ee tiriyo inay gacanta wanaagsan iyo jirka ku shaqeeya waa iyaga xoogidan caawinaya waxa kale oo dhuma hadda qala dowladda hoose oo qaybteedii si fiican uga soo baxday oo hawsha xoogeed ku dhacdo hawl badan baa ku taala nimanka aad ugu dadaalo oo korbi yaa aad oo ciidan ka waray shaqada qof ay taabanayso ma garan kara aad iyo aad baan kuma hadnaqayaa waa idinku hambalyeynaynaa waa idin ducaynaynaa ciidankii kore ee xoogaysta ee aanay ka lumin kartida iyo awooddaasi marka odagiinu daalo